puntland waxaan ugu baaqayaa in bacda laga joojiyo haddii la rabo deegaanka in la badbaadiyo oo deegaanku uu noqdo deegaan rajo laga leeyahay. waxaan ugu baaqayaa dowladda puntland in laga joojiyo bacda halkan oo ah ugu yaraan 5 kilomitir 6 kilomitir isku wareega. waxaa harqiyey bac lagu daadiyey oo weliba si arxan darre ah loogu daadiyey. dadkan bacdan ku daadiyey halkan waxaa la odhan karaa rajo kama leh, maamulkuna kolley waa kasii jeedaa. halkan horta ma aanan jeclayn fiidiyowgan inaan kasoo duubo magaalada Qardho, waayo waa magaaladeydii, waa magaalo aan jeclahay, waa magaaladii aan ku dhashay. laakiin haddii deegaanka la burburinayo oo la baabi'inayo, waa khasbannahay inaanu sheegno, inaanu u gudbino dowladda puntlandna waa ku khasbannahay. waayo qof walba oo deegaanka ku nool walaalayaal mas-uuliyad baa ka saaran. bacmadowda iyo bacda cad iyo kulliba deegaanka waxay ku hayaan dhibaato aad u weyn, waxay ku hayaan mataqaanaa baabi'in. geed walba oo bacdu fuushana waa qalalayaa. dhibaatada ay ku hayso waxaa ka mid ah xoolihii baa cunaya oo meeshii daaqaya, waa dhul daaqsimeedkii. halkan waa jambiga kaamka barakacayaasha iyo magaalada udhexaysa. dooxadan iyo buurtan waxay ahayd dhul xoola daaqana xilligii hore. kaamkan ayaa dhowaan la dejiyey muddo aduu hadda 10 sano ah. laakiin deegaanku wuxuu u baahan yahay badbaado. kolna anigu cidna dee kuma dhaliilayo dhibaatada meesha ka dhacday. markii ay timaado arrin dhib ah, qof walba wuxuu moodaa asaga in loo dan leeyahay ama qof walba xil haya. dowladda hoose iyo barasaabka iyo midna eedan mataqaanaa anigu dusha ka saari mayo. laakiin bacda habar walba gadanayso intay ku soo adeegaysto ay sii daynayso ayaa deegaankii baabah ka dhigtay. halkan waa runtii waa meel aad looga naxo markaad eegtid. waa meel mataqaanaa deegaan ah oo qurux badan, laakiin waa meel loogu talagalay mataqaanaa hadda in mataqaanaa la xaalufiyo. waayo sida ay u muuqato haatan haddaan wax laga qaban oo si degdeg wax looga qaban, waxaa dhibaato aad u weyn ayaa ka muuqata. waa meel magaalada agteeda ah. waa caaqilkii walaalayaal oo aad uga barateen barnaamijyo wax ku oola oo deegaanka iyo reer baadiyaha iyo magaalada kulba khuseeya. sii shargaraya barnaamijkan, gaarsiiya ummadda iyo dowladda puntland intaba. waxaa loo baahan yahay haddii aynu deegaanka rajo ka leenahay in aan deegaankan sidan ugu sii fiirsan, isla markaana laga hortago waxyaabaha dhici doona. sii shargaraya walaalayaal barnaamijka, la wadaaga asxaabtiinna. waa caaqilkii oo mar labaad idin salaamaya. runtii magaalada Qardho waa magaalo aan jeclahay, laakiin waxaan u dulqaadan waayey dhibaatada deegaanka lagu hayo iyo sida ay u saamaysay meel walba kudaafad looga dhigay. shalayto ujeeddada ugu weyn oo aanu marka barnaamijkan usoo duubnay fiidiyowgan waxaa weeye in dowladda puntland ay ogaato in bacmadowdu ama bacda waxay nooci doontaba ahaatee ay deegaanka ku hayso baabi'in iyo mataqaanaa in dhulkiisu bedelo saxare. waayo bacdu waa wax laga maarmi karo, waana wax la xakamayn karo, waana shay laga mamnuuci karo deegaanada puntland lagana joojin karo. fadlan waxaan ugu baaqayaa dowladda puntland inay bacda ka joojiso deegaanada puntland, haddii kale dhibaato weyn ayaa kusoo socota deegaanka. okay, qodobka labaad waxa weeye in dadka aan tusno in deegaankii uu baaba yahay iyadoo xilli abaara lagu jiro, iyadoo xilli xun lagu jiro deegaankii, haddana dadka Soomaaliyeed ay sii baabi'inayaan.